عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عاو وحينو قلينا فلنقين قود وكو سابسان بالعرمها عينو دونينين كوكا هادلو سلادة وقودن بيسي إيا ركتدا حسبيادو أي قبان معارضي محافظ كدونا وحانو قدي إيو قودهان بوشوين تجمورية السومال لانو واركيسي إيو يوتن كار نحمر إيا أسحابتا قودهان معارضكا إيو محافظكا ونقونسا تي وقتكيدو قود ليرا وإنت بادن لكا هادلي إن حكومتو أي تهي عدة مركاسي حوش راسي دبادة تشيري سامة ديبو ديكيسو ونقونسا إن حليقية دي أي كو قبطو دور شادة ملحوين هانا إسارن تهي قودهان مسؤولية داسي عندما ما أنت مركز عسلان بيبيه وقدم بيه مصر تدخل نود إيه وقدم بيه كبش كدور سوين في قرنك سمورية الصومال لنا يو حن السويتين لنا حتى يهين حبنه معارض كها إيه لبض حسبية أعد إيه ودني إيه حتى يهين حسبية تلاضة هيا إيه كل مية إيه مدحوينها بقى إيه قدهن مركز نكح الله إنه قيبها كل دول إيه يقنا دنيا يشا قيبها كل دول إيه ورفضة يدون إيه بلا تسيد يو قيب كل لاين ترتن كدور سوين كورفضة أيه بلو حن السويتين لنا maxaa ka haray maxaa u haray guudahaana qaybtii ay ka qaadanan karaan marka aynu ka hadlayno arrimaha kala duwan ee doorashada maadaama qaybtii ahayd ama sirwalaha ka noqon lahayd ee soo fadhiisan lahayd miiska juuriga ruuhaantina u kala saar lahayd wixii markaasi doorasho ah ee dhacaysa ee ku saabsan madaxtooyada u noqon lahayd garsooraha rasmiga maadaama ay noqdeen inay dhammaantood meesha ka maqan yihiin haddaba haddii aynu soo qaadanno xubnahaasi guurtida xisbiyada qaranka iyo guud ahaan madaxweynaha intaba waxa ku xiran xubnaha si kala duwan ee todobaad ah sidii dhaqso loogu soo magacaabi lahaa bilnagu haddaba doonina eegista bal magacaabista saddexdaasi xubnood ee markaasi ay kala yihiin madaxweynaha guurtida iyo mucaaradka iyo muxaafidka oo ah asxaabta markaasi doorashadu ay dhex taallo saddexda qaabeed haddii aynu eegno bal waxaan isweydiinaynaa goorma ayaa lagu soo dhammaystiri karaa golaha goorma ayaa la horkeeni karaa muddo inta laga qaadan kartaa maxaa ka dhiman ee markaasi lagu soo yacni hubeyn karaa ama lagu gabagabeyn karaa balse doorashadan lagu murasan yahay ee ummadda iyo dadkaba ay walaaceeda iyo shaashada inta badan nooga bixiyeen mucaaradkii muxaafidku ay noqdaan qaar halkaasi ga warceliya ay noqon lahayd mid ay ku soo afmeeranto oo aynu kaga ambabixi lahayn aynu ugu dhaqaaqi lahayna balse doorashadaasi mar keliya looga farxan lahaa arrimaha haddaba ku saabsan guud ahaan doorashooyinkaasi waxay ina tusayaan oo ay muuqanaysaa marka aynu eegno geedi socodka doorashada oo maanta soo afmeerantay iyo dhismaha cusub ee curinta haddana xubno komishan oo markaasi hareeraha laga galo oo weliba sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi loo qabto arrintaasi waxaynu doonaynaa bal inaynu arrinka sida ugu dhaqsaha badan oo hadda diiradda u saarno haddii aynu soo qaadano haddaba xubnaha mucaaradka iyo muxaafidkuba haddii ay ku keenaan waqti ku dhow shan cisho ama ilaa toban cisho muddada u dhexaysa guurtu sidaas oo kale la horgeeyo golaha hawsha ay qabanayaan iyo guud ahaan cidda markaasi ugu dhown doorasha ee ugu dhowdhow komishanadaasi isbedelayay ee isku xigay haddii ay yihiin komishanka komishankii ka dambeeyey iyo komishanka laftiisa bal haddii qaybo ka mid a lagu soo celin karo saaxadda oo la dhammaystiri karo toddobada xubnood bal si dhaqso ah oo ay u noqon lahayd xeegana xeego ilkana u nabadgeli lahayn bal in lagu soo xulo arrinkana loo dadajiyo hawshanna ay halkaasi inagaga soo gabagaboodo haddii ay yihiin mucaaridka iyo muxaafidkaba oo beryahanba ku xifaaltamayey ama ay dhex socotay doorashadaas cidda ay ku xidhan tahay iyo gabagabadeedii oo maanta aynu u joogno oo noqonaysaa in halkaasi ay bannaan tahay arrintaasi haddaba waxay u muuqataa haddii ay mucaarid tahay iyo haddii ay muxaafid tahayba waqtiga aynu haysano iyo waqtiyadeenu ugu soo aadanba inaanay arrintaasi ka fursanayn in ay timaado kordhin loo sameeyo xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi taasoo aynu ku qiimeyn karno xeerarka ugu dambeeyey ee guud ee doorashooyinka qaranka oo aynu leenahay xeerkaasi waa xeerkii ugu dambeeyey ee uu saxeixo madaxweynuhu waa artikal 19/2020 oo noqonaya xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ka haddaba haddii aynu ka duulno oo aynu ka tagno dhammaan xeerarka kale ee doorashooyinka ee laysku hayay oo aan iyagu waqtigan taagnayn oo aynu eegino sidee ayay ku dhici kartaa markaa doorasho waxa ugu dhow waa xeerka xeerkaasina wuxuu asteynayaa marka ay ka harsan tahay doorashada 120 maalmood waa muddo ku siman ugu yaraan 4 bilood ayay noqonaysaa in loo asteeyo doorashadaasi bal in loo gogol xaaro waqtigaasi marka ay gaadho waxaa la doonayay in kaabayaasha qaybaha kala duwan ee uu tilmaamayo ee hawshaasi u qaybirsan ee hadday yihiin komishanka hadday yihiin guurtida hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay guud ahaan qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha asxaabta ee doorashadaasi ku howlan waxay noqonaysaa inay soo bandhigaan komishanka doorashooyinka qaranku muddadaasi 120 cisho ku siman
inay asteeyaan arrimaha uu qabsoomay waxa dhulka ka yaala waxa qabyada ka ah iyo waxyaabaha u dhammaystiran ee doorashadaasi ay tahay inay halkeedii loogu talagalay yacni ku soo afmeerato haddaba maadaama aanay jirin oo arrintaasina imika ayna hortaallo qabyadaasina ay tahay midna hortaalla muddada yacni jaaniska ugu dhow ee waqtigaasi aynu sheegnay lagaga geyon karaana ay tahay muddo 15 gudahooda oo maalmo ka midihii qaarkood ay tegeen ayaa waxaan is weydiinaynaa hawshaasi ma tahay mid intaa ku soo afmeermi karta ma tahayse mid ka tallaabsan karta xilli kordhineed oo noqonaysa maadaama ay tahay arrintaasi mid aan suuragal ahayn ma adeegsan kartaa guurtidu qodobkii 38aad iyo qodobkii 24aad oo faraya awoodaha qaybtaasi inay leeyihiin hawshaasi inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay oo ah maalmaha loo cayimay doorashadaasi haddaba arrintaasi waxaynu arkaynaa inaanay hawshaasi sideed u qabsoomeyn waa bush media oo kule falanqaynta iyo faaradu waynoo dhex wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu iyo is aragta